waxaa dalka koonfur afrika toddobaadyadan ka socday weerarro lagu bartilmaameysanayo dadka ajnabiga weerarradan ayaa la sheegay inay sii xoogaysteen kadib markii uu hadal jeediyey boqorka qowmiyadda zulu haddaba maanta ayaa la filayaa in boqorku uu mar kale hadal ka jeediyo oo uu kaga hadlayo weerarada lagu hayay dadka ajnabiga haddaba boqortooyada suluga sulu waa qaab noocay u dhisan tahay awoodda boqorku intay le'eg tahay dad intee le'eg ayuu xukumaa su'aalahaasi qaar kale waxaa sharaxaya cabdiraxmaan yuusuf axmed raabi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda soomaalida oo wakhti badanna ku noolaa dalka koonfur afrika isagoo khadka taleefanka ugu warramiyey ismaaiil xuseen farjar oo stuudiyaha igu weeliya runtii maanta waxaa laga sugayaa magaalada derban inuu shir ku qabto boqorka qowmiyadda zuluga oo ahaa boqorkii kiciyey dibkii ka dhacay ama rabshadihii ka dhacay dalka koonfur afrika gaar ahaan gobolka kwazulu natal bishii hore 23-keedii ayuu boqorku ku dhawaaqay in dadka qowmiyadaha afrika wadanka jooga inay ka baxaan kadibna rabshadihii xumaa dadka faraha badan ku baabaeen ee hantida badan lagu gubay ama lagu dhacay baa dhacday dowladda koonfur afrika waxay wafdi golaha wasiirada kamid a ay waxay u dirtay boqorka zuma naftiisa madaxweynaha naftiisa uu la kulmay madaxweynuhu adeer buu u yahay ninkan boqorka ah maadaama madaxweynuhu naftiisa uu kasoo jeeda qoyska reer boqor garanaysa zuluga waxaa isla dhex wadaa in ay golihii wasiiradu ay ku qanciyeen boqorka in uu war soo saaro kadibna uu kaga cudur daaranaya wixii dhacay in uu ahaa wax ma garanaysa si mistega ku dhacay si khaldan ku dhacay oona ma garanaysa saxaafaddu ay si khaldan u turjuntay warkiisii warkaasna uun ahayn war nin boqor ah kasoo baxa oo ma garanaysa in dadka forumka saas loola dhaqmo ama dadka ma garanaysa ajnabiga kasoo jeeda qaaradda afrika ilaa hadda warbaahinta say u faallaynaysaa bal ifafaalayaasha ma rasmi baa loo filayaa inuu cudurdaar bixiyo mise lama saadaalin karo ayay u muuqataa waxaa hadlay oo kale ma garanaysa wasiirka arrimaha gudaha wasiirka amniga afhayeenka ciidamada booliiska inta shir saxaafadeed ay qabteen oo ku qabteen magaalada britoria waxay ku sheegeen in ay dowladdu ka go-an tahay inay ka hortagto wax kasta oo qalalaasa oo ka dhaca dalka koonfur afrika inayna marnaba aqbalaynin in ay sii socdaan waxa hadda socda dhanka kale madaxweynuhu wuxuu booqday xero ay ku jiraan dadkii kasoo barakacay rabshadihii oo magaalada derban ku taala wuxuu u sheegay dadkii soo barakacay madaxweynuhu in arrintaasi uu ka xun yahay dowladda koonfur afrikana ay garab taagan tahay dadkaasi in ma garanaysa south africana aana kala xigin marka waxaad moodaa markii aada fiirisay wararka dowladda kasoo baxay iyo ka madaxweynaha kasoo baxaya intaba in ay madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu ay meel la dhigeen boqorka qowmiyadda zuluga in uu boqorkaas uu ka noqon doono boqorkan zuluga bal iga waran dhaqankiisa qaabka u shaqeeyo bal awooddiisa bal sawir kooban naga sii boqorka zuluga horta waa boqorada ugu da-da weyn qaaradda afrika ayaa lagu xisaabiyaa wuxuuna boqor u yahay dad kor u dhaafaya 25 milyan oo ruux kor u dhaafaya dalka koonfur afrika oo 49 milyan lagu qiyaaso 25 milyan qowmiyadda zuluga bisa lagu qiyaasaa marka waxaad moodaa dadka zuluga iyo dadka kale inay bisla eg yihiinba haddayna zulugu waa ka badnayn tira ahaan ayna ka badnaynba populationka intaa dhan ama mujtamaca intaa dhan waa ninka hogaaminaya sumcad iyo maamuus gooni ah ayuu ma garanaysa ay ku leeyahay dowladda waxaa kale oo uu leeyahay golo wasiiro oo ma garanaysa aana hoos tegin dowladda oo asaga hoostaga afhayeenadiisu leeyahay golihiisa wasiiradu leeyahay markaa dowlad dowlad ka dhex dhisan weeye waa dowlad dowlad ka dhex dhisan waan gartay oo haba yaraatee waxay dowladdu u yeerisa ayna jirin waxay ayagu doonaan iyo qaabka ay doonaan bayna u dhaqmaan arrimaha siyaasadda ayayna inta badan berigii hore lagu wax la soo geli jirin waxay ku ekaayeen bisa arrimaha dhaqanka bal iga waran dadka habka habdhaqankoodoo kale dad qaybtood baa yidhaahdaa weli hiddii iyo dhaqankii gaarka ahaa bay haystaanoo weliba dhar xitaa qaarkood ma xidhaan dadkan ilaaliya ama ka agdhowdhow boqorka asaga naftiisaana xidhanin badar waxaa qabaan harkihii iyo saamihii iyo qabaan way cagacad yihiin ma garanaysa baarimihii iyo ma garanaysa madaxa iyo gacmaha ayaa lagu wataa ma garanaysa golihiisa wasiirada
يددك وش قينا بدنا نسده واسقوا اللي بيستعي واللي بيزينه مركز قارصون مدحونا هذا الكامر وطجو حرم تيسة حرم تبغر وطجو أسوأ عبد تيسة تبع سوت كاي كمتر نفسي سواين ومجنن سعيد بقان كمر كبغر كلكم مايوين وقاطع بقان كي مركب بغر وقواين وقاطع وبرمه يسكو حدا عمار تحركي ساس أيوة سين نفسي سو كنت جاي مدحونه وان قرتي مركا إن واحد مدة شرعي قلت تيسو إنانو بغر كا وبغر كده كاير أود بدنيها أود كله أو تن دولد نمیده تالا چهانس بگ اما میل هست اینو میکدون هستو. ها سال تدرکان جزولو وحی بقر قوام لب متعرفان اسای انا اوسر رئیه هیاد اوسر رئیسه اسای مدام اینو قانون که بکسر رئیه. و تایدگی سیل کسین وحوها عبد الرحمن یوسف احمد رابی و قدومیه جالیز سومالی دا وقتی بدن نکن ولادل که کنفر آفریکا و اسماعیل حسین فرچرگو رمی بقر کدال کاسی کنفر آفریقا کارهان قومیت سلوگا اومان تلفیلا یه نکه حالا دیباتوین که دلکاسی کساده.